بسم الله الرحمن الرحيم مانتو وحا زيارة كو إماضي مغالة مقدشة وزيركا قاشندقة بقرطوية دا انجريسكا وحا لكل مي ملحوينها جمهوري دا فرراركا صوماليا وحانا كوضا حضلني حريركا سوجرينكا دولد دا انجريسكا يودالكيان صوماليا خاص أحان أحرمها لحريرا أمنيقا iyo xoreynta dalka waxaan ka wada hadalnay si loo xoojin lahaa xariirka labada dal oo arrimaha amniga waxaan la soconaa dawladda ingiriiska inay Soomaaliya ku kaalmayso inay tababarto ciidamada Soomaaliya oo u badan qaybta lixdanaad oo Koonfur Galbeed oo tababar fara badan ay ka sameeyeen waxaana ka mid yihiin ciidamadaas ciidamada ugu taya badan waxaan kale ka wada hadalnay sidii loola dagaalama lahaa oo looga ciribtiri lahaa ururka argagixisada Al-Shabaab waana kulankanaga wuxuu ahaa kulan aad iyo aad loo lafuguray oo waxyaabo badan ay ka soo baxeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka wuxuu u mahad celiyay wasiirka iyo dawladda UK caawimaada markastaba ay la garab taagan yihiin dalka Soomaaliya ha ahaatee midda ciidamada iyo amniga iyo midda kale oo arrimaha bini'aadanlimada ay ku caawinayaan dalka gabagabadii kulanku wuxuu ahaa kulan aad iyo aad miro dhal u ah oo la isku afgartay waxyaabo badan oo aan ka wada shaqayn doono dalkeena Soomaaliya iyo boqortooyada Ingiriiska dalka UK.